biixi waynu maalinta bariga ku dhawaaqay in sidoo ugu dhaxsaha badan la u saxiixayo doorashooyinka madaxtooyada kana tuna sulaada miciisa sharci darrada ku dhisan una yeeraa xisbiyada mucaaradka u cudiyo wadani waynu xilka ka qaadaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland maxamed aadan saqadha dabagale iyo taliyaasha saldhigyada ee tacadiyada u geystay dadka shacabka ah oo u qirtaa fashilka ku yimid siyaasadda amniga oo noqotay jujub iyo carjoog dheh waanu raaligelin ka bixiyaa qaabka xukunkiisu ula dhaqmay madax dhaqameedkii Soomaaliland una hoyda Sultan Cabdi Gude Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo madax dhaqameedka kale ee tacadiga kala kulmay xukunkiisa sida Sultaankiisa Sultan Xasan Sultan Cabdillaahi oo kale waanu caddeeyaa gulufka ciidan ee ku soo duulay Soomaaliland cidda iyo magaca ay leeyihiin iyadoo si gaar ah xanafta looga ilaalinayo shacabka gobolka Sool argagixiso maleeshiyo dadka deegaanka ama qadiyada daarodisamka oo duulaan ku ah jiritaanka Soomaaliland qodobadan aan soo sheegay oo Muse Biixi Cabdi ku dhaqaaqo maalinta berriya oo uu khudbad ka jeedinayo xadhigga jarka aaga ka caagan cashuuraha ee Freesomka loo yaqaana waxay horseedaysaa in shacabka Soomaaliland uu midoobo difaaca dalkooda iyo dadkoodaba Soomaaliland waxay gashay xaalad dagaal oo lagu soo duulay qaar ka mid ah goboladeeda muhiimka u ah jiritaankeeda waxa kale oo iyaduna run ah in bulshadu kale yardhowday oo ka niyad jabsan yihiin tala xumo tayo xumo iyo fashil dhan walba ah oo ay u dheer tahay doorashadiidka Muse Biixi Cabdi Biixi oo muddaxileedkiisii sharci darrada ahaa dhammaaday 13kii Noofembar 2022 kursigana ku fadhiya muddo kordhin sharci darro ah oo aan la isla waafaqsanayn waxa uu haystaa fursad dahabiya oo uu ku maydhi karo ceebihii iyo galdaloolladii xukuumaddiisu gashay haddii uu ku dhawaaqo tallaabooyinkaasina waxay horseedaysaa in guud ahaanba shacabka Soomaaliland u midoobo weerarka lagu soo qaaday dalkooda haddii uu dhagaha ka furaystana waxay keenaysaa guuldarro iyo burbur ku yimaada rajadii himiladii iyo jiritaankii Soomaaliland ee dhiigga badan u soo daatay waxay kula tahay adiga daawade.